lagu gaari lahaa xal siyaasadeed ayaa waxaa soo ifbaxday haddana in dowlad goboleedyadii aragtida ay ku kala duwanaayeen oo Puntland iyo Jubbaland ay u horeeyaan ay mas-uuliyadoodu tahay bal in arrintan ay waqti siiyaan oo dib la isugu yimaado. Guddiga farsamo ee bishii Febraayo bartamaheedii bay dhaba ku kulmay oo aan xubinka ahaa. Sababta ay ku timid taasay ahayd guddigii farsamo waxa ay ka shaqeeyeen saddex qodob oo la isku hayay. Guddi farsamana sideedaba principles go-aanka ugu dambeeyale maahe options iyo micnaha sidii xalka lagu gaari lahaa ayay soo bandhigaan, iyadoo aan soo bandhignay oon isku afgaranay sidii xal lagu gaari lahaa oo go-aankeeduna ay lahaayeen madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, oo aan weliba aan ku dhawaaqnay 16-kii markaan heshiiska gaarnay in maalin kadib 18-kii shir la isugu yimaado xamar ayaa waxaa dhacay dhacdadii 19-kii Febraayo saadkan. Dhacdadaasoo aan wada ognahay laba madaxweyne oo hore oo waddanka xil usoo qabtay doorasho xor iyo xalaala intay qabteen looga guuleystay si nabada uga tegay, in lagu weeraray ama ayagu sheegteen in lagu weeraray meesha ay deganaayeen, in haddana aan ka aragnay miidiyaha subaxii 19-ka Febraayo ra-iisul wasaarihii hore madax kaloo heer qaran kasoo qabatay xilal kala duwan oo lugaynayo mudaharaad ku jira in ayaguna la weeraray. Taa waxay abuurtay in la kala aamin baxo runtii, sababta caawa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam aysan u deganeyn villa Soomaaliya agagaarkeeda ama xarun dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso oo ay xalana u degan yihiin green zone-ka Muqdisho. Kala aamin bixidaasa keenta sababta social media aan uga wada arkaynay ciidan eraboorka kasoo degayo hub ku wada raran. Kala aamin bixidaasa keenta haddii marka taa dhacday runtii waxa madaxdii qaranka oo doorka ugu sarreeya uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu hayo la gudboonayd in ay ka shaqeeyaan in dadka laysu soo dhaweeyo gaabka ama aamin bixidaa dhacday lasoo yareeyo. Nasiib darro ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in shirka loo yimid halkan in la fashiliyo laga shaqeeyo. Markaan runta ka hadlo, fashilintaasoo loo adeegsanayo siyaabo kala duwan. Markii madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland ay arkeen arrinka, golihii musharaxiinta oo iyagoo mudaharaad nabadeed doonayay inay qabtaan wadahadallo ra-iisul wasaaraha la galay, wixii ay ku heshiiyeen iyadana la fashiliyey ay arkeen guddigii siyaasiyiinta midowga Soomaaliyeed jecel ee Somaliland ka socday guddoomiyihii hore ee aqalka sare uu madaxda u ahaa ay arkeen in waxyaabihii ay ka tabanayeen doorashada aan waxba laga qabanayn. Intaasoo dada oo qolaba siyaasadda danaha ay kaleeyihiin ay gaar tahay waxa isu keenay oo madal inay sameeyaan keenay ma aha wax fudud. Waxa keenay caqabadaha jira iyo in waddanka samata bixin uu uga baahan yahay. Haddii sidan ay wax ku sii socdaanna ay macquul tahay meel aan waxba laga samata bixin karin inay wax gaaraan. Aragtida ah in dad han siyaasadeed leeyihiin in han siyaasadeed la yeesho dembi maaha inta anigu ogahay, laakiin hankaaga siyaasadeed waa inuu mid xal soo kordhiyo noqdaa, ee aanu noqon mid dadka kala fogeeya, ee aanu noqon mid dadkii iyo dalkii uga dara. Intaasaan uga baxayaa wixii su-aalaha ama follow-up hadal ah oo layga doonayana waa idinkula jiraa khadka. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay. Inkastoo aan rabnay inaan barnaamijka soo xirno oo waqtigiisana uu nala fogaaday, waxaan rabaa ismadan mayga garaaca ahay isma. Waa mahadsan tahay. Wasiirka rab inaan weydiiyo shirkii loogu ballansanaayay dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya Muqdisho inuu ka dhacay lagu ballansanaayo markuu miyaa fashilmay oo saas baa madasha loo sameeyey, mise shirkina weli rajaa laga qabaayo
madashan hordhac ahaana loo sameeyo waa hordhigta hordhigasho waay cisbad waa mahadsan tahay su-aashaada haddaan kaaga jawaabo labada ma sidana mise waa sidanta ah tiri markii arkay in laga shaqeynayo in la fashilayo shirka oo uusan qabsoomin ayay madashan timid laakiin madasha diyaar way u tahay haddii beri lagu dhawaaqo in laysu yimaado waddanka la samato bixiyo doorasho lagu wada kalsoon yahay laysla ogol yahay la gaarsiiyo inay ka qayb gasho madasha diyaar waa u tahay wasiir hal su-aal la raacsan lahaa inkastoo muhiimadda hadalka waxbaadi ka hadashay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax tanaasul ah oo jubbaland hore aysan u muujin shirarkii baydhabo iyo mataqaanaa dhuusmareeb oo hadda ummadda soomaaliyeed aa ugu bishaareyn laheedeen si dalka doorasho u aada ma jirtaa arrinta tanaasulku waa mid mar walba jubbaland ay diyaar u ahayd haddana ay diyaar u tahay wax gaaroo hadda waxaase jubbaland ka tanaasulaysaa aan dhahayo ma jirto sababtoo ah goobteedii iyo gogasheedii midna tan maaha laakiin dowlad goboleedka jubbaland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee soomaaliya mar walba waxay diyaar u tahay wixii dadka soomaaliyeed laysugu soo dhoweynayo dalkanna dhibaatooyinka uu wajihi karo looga badbaadinayo waa maadsan tahay booska hal mar aan kaa dhexgalo waxaan rabaa wasiir hal su-aal kale inaan ku weydiiyo oo aad u muhiim ah sidaan wada ognahay ammaanka xaaladda magaalada muqdisho siyaasiyiinta waa kasii daraya oo magaalada waxay noqotay magaalada huubba la wada socdo laakiin sida la wada og yahay markii uu imaan jireen madaxda maamul goboleedyada waxaa ammaanka iyagoo hubkoodii iyo ciidankooda wata laakiin ammaanka isugu jirtay dowladda federaalk soomaaliya waxa ayna degi jireen area villa somalia ama villa somalia gudaheed ama meelo ku dhowdhow hadda xaalka sidaas waa uu ka duwan yahay oo axmed islaan axmed madoobe iyo saciid dani waxa ay degan yihiin eri airborg ay degan yihiin marka taas maxaa keentay is-aamin daradaas heerkaas gaarsiisan iyadoo aan ognahay in shirka muqdisho lagu wada inuu ka dhaco meesha lagu qabanaa ilaa ay hadda aan la ogeyn oo labada dhinacba meel heblaayo iyo meel heblaayo ay leeyihin laakiin aniga waxaan rabaa su-aasheeda waxay tahay madaxda maamul goboleedyada oo axmed madoobe ugu horeeyo maxaa keen hadda eri airborg inay degaan oo magaalada muqdisho ammaankeedan sidaasna uusan u xumeynine marka maxaa keen arrintaas haw may maqashaan hay waa ku maqlaa aad iyo aad wasiir waa su-aasha waxaa maleynaya inaan si briifa uga jawaabay laakiin waa kusoo celinayaa iyadoo iweydiin bay hadalkaygu ku jirtay february 19-keedii bishii lasoo dhaafay 19-keedii sanadkan wixii ka dambeeyey kala aaminba xoogle ayaa yimid taasoo ay keentay in madax qaranka heerar kala duwan xilal uga soo qabatay ilaa heer madaxweyne amnigoodii uu khalkhal galo qaarkood ay miidiyaha ka sheegeen in dil qorshaysan loogu talagalay qaarna aanu runtii indhahayaga ku arkaynay iyagoo si nabada u socdo oo bulsho taageerayaashooda la lugaynaya rasaas wadda looga qaaday maadaama ay taa dhacday aamin bixid weyn oo waxa maanta madaxweyne saciid cabdulaahi deni iyo madaxweyne axmed maxamed islaam ay u degan yihiin goob amnigeedu ay beesha caalamka gacanta ku haysa ah taasaa keenta arrinka ah in horey looga socdo oo la isu soo dhowaado ama la shiro oo laysu yimaado sidaan hore u yiri dowladda jubbaland ee xubinta ka ah dowladda federaalka soomaaliya diyaar bay u tahay goobta lagu shirayo goob amnigeeda laysku raacsan yahay inay noqoto waa muhiim haddii ka hor ilaahay qadaro in kala aamin bixiddan ay meesha ka baxdo laysu soo dhowaadana annagoo dhan bay noo fiican tahay soomaaliya oo dhan bay dan ugu jirtaa caqabadaha kala aamin bixidda heerkan oo kale ay keenayso waan garan karnaa oo in isu imaatinkii xitaa aaskii allaha naxariistay madaxweynihii hore cali mahdi aan dushiisa inta laysugu yimaado iyadoo lasii kala jeedo lagu kala tago
sababaha keenay ka mid tahay. Waa tahay waa maasan tahay wasiire wasiirka caafimaadka Jubaland ayuu kaasi ahaa Dr. Mursal Khaliif. Barnaamijka soo gabagabeynayna aad u maasantiin asxaabta, waxaa barnaamijka igala qayb galay Moobake oo isagu ah suxufi Soomaaliyeed, sidoo kale Cabdiraxmaan Boos oo isaguna suxufi siyaasa Soomaaliyeed ah, Jaamac Dibraani oo ah afhayeenka madaxweynaha Puntland Saciid Dani oo isaguna si faahfaahsan uga hadlay, sidoo kale gadaal dambe waxaa nooga soo biiray inagoo waqtiga uu aad nooga dhacayo Tiktor Khaliif oo isaguna sidaa hore u sheegay mar kalena aan ku celinay isaga ah wasiirka caafimaadka dowladda Jubaland oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho kana mid ah wafdiga madaxweynaha Jubaland ee ku sugan magaalada Muqdisho, xildhibaan Maxamuud Shire oo isaguna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa isaguna barnaamijka nagala qayb galay. Asxaabta kale iyaguna qiimaha badan aadkan u dhageysanayay dumar iyo ragba leh iyaguna waan u mahad celinayaa si wanaagsan. Waxaa kale oo u mahad celinayaa asxaabtii kale ee iyagana fursad u heshay inay fikraddooda ka dhiibtaan qodobka dooda oo inoo soo ogaasimeen Moobakeyle iyo Cabdiqaadir Boos oo ah sida uu aragtaa golaha badbaado qaran oo maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Fikir kala duwan ayaa la soo bandhigay, inkastoo aan jeclayn in wasiirka uu xilli hore nagu soo barsi su'aalo fara badan oo loo qabo loo weydiiyo, laakiin waqtiga oo si gabaabsi ah ayuu nagu soo biiray walow uu si faahfaahsan u hadlay. Dhammaantiin waan idin mahadcelinayaa akhyaartii dhegeysanaysa, sidoo kale mahadcelin gaar ayay leeyihiin barnaamijyo kale oo xiiso leh oo kuwan oo kale ah oo dhacdooyin joogto ahna waan isku soo laabanaynaa. Waa Idris Cabdulqaadir iyo tiimka kale iyo dhammaan asxaabta, waxaan leeyahay habeen wanaagsan iyo habeen qurux badan. Waa maasantiin.